jirkeenna 60% min ka badan waxa uu ka sameysan yahay biyo. Biyahan waxay ka mid yihiin aasaasiyaadka nolosha oo waxay door muhiim ah ka qaataan habsamo shaqeynta xubnaha kala duwan ee jirkeenna. Waxa ay jirka ka nadiifiyaan sunta iyo wasaqda iyo wax la midka, maadaama jirkeenna wax warshadeeyo, yacni wixii wasaq ahna banaanka u saaro, wixii soo gala oo yacni nafaqo ahna yacni jirka oo kaydsado si uu energy ahaan ama tamar ahaan oo ugu isticmaalo. Marka biyaha door muhiim ayay ka qaataan saaridda wasaqda iyo sunta iyo kaydinta yacni waxyaabaha jirka muhiimka u ah. Marka haddii uu qofka biyo cabkiisa yaraado, waxaa jirka ku badanayo sunta iyo wasaqda, maadaama qofku uusan cabin biyo ku filan wasaqdii oo idil banaanka yacni looma wada saarayo. Tusaale haddaan soo qaadano, yacni haddii qofka biyo ku filan uusan cabin oo kale, inta badan waxaa dhacda yacni dhagxaanta keliyaha oo kale inay ku samaysmaan oo jaanis ay u helaan maaddooyinkii ka samaysmaya dhagxaantaas oo kiimikaaliska inay is aruursadaan, sidaasna dhagax ay ku sameeyaan. Qofka biyo cabkiisa, dadka biyo cabkooda aad ku yaryahay oo kale, xaaladdaas waa lagu arkaa. Sidoo kale, haddii biyo cabku qofka yaryahay, wuxuu isku arki karaa calaamada ay ka mid yihiin madax xanuun fara badan, tabar darri ama daal, xanaaq fara badan sida hortiin uu ku qoran, maqaarka qofka oo qalala ama duuduubmo. Saa arkaysaan, waa haddii qofka muddo dheer yacni biyo cabkiisi yacni aad uu yaryahay, wuxuu isku arkayaa calaamadahan oo madax xanuunka iyo tabar darrada iyo xanaaqa faraha badan iyo maqaarka qofka inuu qalalo sida horta inuu ka muuqata ama uu duuduubna iyo wax lamid ah. Marka haddii aad isku aragta calaamadahan iyo wax lamid ah, biyo cabkaadan uu aad u yaryahay, fadlan badso cabista biyaha maadaama jirka uu aad ugu baahan yahay, muhiimna uu yahay shaqooyin kala duwan ee jirka socda. Hadday aan lahayd yacni samaysanka unugyada iyo wax lamidka ah, iyo haddii ahaan lahayd saaridda wasaqda iyo sunta iyo wax lamidka ah, marka labada yacni dhinacba muhiim ayay u yihiin. Biyaha jirka yacni in la nadiifiyo, sidoo kale jirka in la dhiso, meenaha labada muhiim ayay u yihiin xubnaha kala duwan. Biyaha meenaha aad ayay muhiim ugu yihiin. Marka celcelis ahaanna qofka qaangaarka waxaa lahaa 2 litir ilaa 3 litir inuu cabo waayo, laakiin kala duwanaanshaha cimilada iyo da-da iyo wax lamidka iyo caafimaadka waxa dhanba yacni way isbabedelaan xaddii qofka u baahan inuu qaato. Waxaa laga yaabaa meelaha qaar oo aad u kulul qofka 4 litir maalintii nooco, maadaama dhidid fara badan uu dhididaayo oo biyo fara badan jirkiisa yacni ay ka baxayaan. Marka cimilada yacni saameyn ayay ku leedahay inta uu qaadanayo. Sidoo kale ilmahoo kale maadaama aad yaryihiin, 2 litir ma qaadan karaan iyo wax lamid ah. Yacni marka kala duwanaansho fara badan ayaa jira oo la xiriira dhanka da-da, oo la xiriira dhanka cimilada, oo la xiriira dhanka jinsiga xataa. Yacni markaa fiiriso cilmi baarisada, rag iyo dumarka intay qaadanayaan way kala duwan yihiin. Laakiin celcelisan waxaa la qof qaangaarka 2 litir iyo wax ka badan, minaa 3 litir hadduu yacni geyn karo way fiican tahay, oo biyaha jirka ayay nadiifinayaan oo wasaqda iyo sunta iyo wax dhan ayay ka saarayaan. Marka haddii aad isku aragta calaamada aan soo sheegnay ama qaar ka mid ah oo biyo cabkan aada u badsato, waxay u badan tahay yacni haddii cilada dhanka ay ka timid oo biyaha cabkaada oo yaraa ay ka timid, minaha inayaan caadi kusoo laabato dhib ilaa yaraada insha allahu. Marka cashirka waa isku waayegelin, nafaanti ayaa rajeynayaa. Asalaamu calaykum.